بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين سود هذا أرضي شرفت له وحن هكذا كسي وزن دورنا إن شاء الله تعالى عشرة دي نجاك لقاي كورس كيني فينانشال ريبورتي 1 وأنا جو أحد مع اللي بفتح ميجاك وحن سوق هذا الناي صدح شابتر بين سوق هذا الناي انتي سيمستر كل جو بدتري شابتر كيني كواد وحو كهل لي introduction to financial reporting كو يي وحو ياها يي قاب كو كهل لي ستاندر كي لبادنا حين كو سوق هذا الناي شابتر كيني لبادنا وحو ها كنديق اكونتكا وحو الله يقانا conceptual framework for financial reporting وين كسور ديجاني principles كي account كلها وين كسور ديجاني qualitative characteristics كي وين كسور ديجاني exceptions كي يعني هو يعني كنديق account كان كسور عرقني شابتر كيني ستحات وحين كسور عرقني وحو ها قاب ك accounting وحكت وصو صار ده accounting information system وين سوين اكسن سكول صار عرقني ما انت وحين جودة جلنا شابتر كينن يا شابتر كحجة رنتي عاد بيسوقو حريين وحين ايجنا وربحناها وصو صار accounting waxaa chapter ka afraad waxaan ugu horeysiin doonaa insha Allah aan ku baran doonaa waxa loo yaqaan income statement iyo related information marka halkaan waxaan ku baran doonaa saddex statement oo ka ugu muhiimsan ay tahay income statement xaashida faa'iidada iyo khasaaraha ee noo sheegta ama performance ka company ga noo sheegta waxa kale aan ku baran doonaa waxa weeyaan laba statement oo la xiriira income statement ka tikooda haweeyaan oo muhiimka ah statement of retained earnings oo shirkadu mar walba ay yaan waxa weeyaan ku laadaan income statement statementiga ee ku saddexaad ee chapter-kan aan ku dhigan doonaa insha Allah waxa weeyaan statementiga loo yaqaan wax ka bedelka ku imid raasamaalka shirkadda equity-ga marka statement of changes in equity baa leeyahay inaha seen ku baran doonaa ee sidii caadadeena ahayd chapter-keen waxaan u qaybin doonaa afar qaybood ee marka chapter-keen waa chapter-kii afraad waxa loo yaqaan income statement and related information qaybta koowaad waxa kaga hadli doonaa income statement-igu maxay tahay maxaa loo isticmaalaa maxaa naqsad ku jira qaybaha seen isku leegi doonaa qaybta labaadna waxaan ku baran doonaa insha Allah waxa loo yaqaan income statement-iga format-keeda yaani waxa qaab dhismeedka ay u dhisan tahay income statement-iga ayaan baran doonaa qaybta saddexaad ee chapter-keena waxaan ku baran doonaa waxa weeyaan waxyaabaha lagu dhex wariyo income statement-iga maxay ka kooban tahay yaani waxaan tii hore format-kan soo eegnay si uu kala horeeyaan macnaheedu waxa weeyaan ashyaadan maxay yihiin sida loo wariyo qaybta ugu dambeysa waxaan leegi doonaa other reporting issues ku xaba iyo waxyaabaha la xiriira inaas marka chapter-keena noqon doona yaani waxa weeyaan chapter-ku in kala qaybsan doona kolba qayb in marka ay ku dhigeli doona soo dhawaada mar labaad ismaqal wanaagsan waxyaabaha ugu talagalay waxa kamida halka waxaan ku qaadan doona chapter-kii oo dhameystiran su'aalihii live-ka ahaa ardaygu meelo badan aanu fahmin ama meelo si kale ay ugu leeyahay kaartay waxaan soo gali doonaa galaasii suuma kuwaas oo inoo saamixi doona insha Allah inaynu si live ah aanu yaani waxa weeyaan aynu isku wareysano insha Allah guulbaan idin rajaynaa insha Allah.